Dumiyaha degmada Burrobe ee gobolka Gedo ayaa isagoo ku sugan magaalada madaxda gobolka Gedo ee Garbaharay isla markaasina u jooga howlo shaqo ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda degmada Burrobe iyo go'doominta ay saareen 10 sano ee u dambeysay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu eedeen u jeediyay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland isagoona sheegay in ay gabeen shaqadii ay ka hayeen gobolka Gedo. Dhibaatooyinka iyo xaaladda nololeed ama nolosha asaasiga ee bulshada degmada Burrobe waxay go'doon ku jirtaa muddo 12 sano ah. 6 sano waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Dowladdu ma iman karin, hay'ad samafal ma iman karin. Bishii 3-aad 9-keedii 2-dii duhurnimo 2014 iyo maamulka aan gudoomiyaha ka ahay iyo nidaamka dowliga hadda ka jira Burrobe iyo kala wareegeen Al-Shabaab degmada Burrobe. 6 sano ku dhawaad aan hadda anaga joognana degmada Burrobe waxay sii mudatay cunaqabateyn kale oo dheeri ah oo aan haysan degmooyinka gobolka Gedo iyo kuwa Jubbaland ee xorta ah toona. Al-Shabaab waxay ka xireen jidadka oo dhan. Sababtaa darteed bulshada degmada Burrobe oo uu horkacayo maamulka waxaan ku guuleysanay inaan bulshadeenna u leylino ama ku abaabulno wacyigelin fara badan iyo waxqabad la isugu darno in go'doonka aan go'doonka nahay aan meel loo fariisan aan waxtar samayno. Waxaan Ilaahay nagu hadiyeeyey in aan ka fakarno oo hindisno 9 mashruuc oo waaweyn oo aan cidna naga kaalmaynin oo uu ka mid yahay garoonka ay hadda degmada Burrobe leedahay oo ku yaalla gudaha magaalada. Waxaan rabaa inaan xuso magaalada amnigeeda inuu aad u sarreeyo, ayna joogaan ciidamada midowga Afrika iyo kuwa Soomaaliya, maamulka degmada iyo bulshada oo iskaashanayana ay in badan ka wada shaqeeyeen xasiloonida iyo amniga degmada Burrobe. Waxaan rabaa dhaliishkooda horta inaan u diro wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo xog ogaal hoose u ah xaaladda caafimaadka degmada Burrobe ee gobolka Gedo. Muddo fara badan oo ay xog ogaal tahayna aan ilaa iyo iminka laga helin jawaab ku filan kaalmadii caafimaad ay dadku u baahnaayeen. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Burrobe ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado hadalkii ka soo yeeray wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida ay iskaga indhatirtay dadkii caafimaad darrada ugu geeriyooday gudaha degmada Burrobe. Waxaan aad uga xumahay arrintii dhibaatada qalbi jabka ah noqotay oo bulshada reer Burrobe gaar ahaan iyo kuwa reer Gedo guud ahaanba qalbiyadooda gelgishay oo ay samaysay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka waxaan arkaynay isagoo oo golaha baarlamaanka hortooda joogo oo su'aalo laga weydiinayo degmada Burrobe iyo dhibaatadii caafimaad darro oo ka jirtay iyo waxa ay kula tacaashay maadaama qeyl dhan hore loogu keenay. Cabdirisaaq Al-Cadaala, CNA, Bardheere.